arkay odoo beegiyo ulashada ahayd ayay odayya iyo indhargaraad hesho birdihii xirmiyo ibuhuna furme shada ay tayay odayya iyo indhargaraad hesho birdihii xirmiyo ibuhuna furme ayana han anagu abshireysaniyo afariyo tobna agoostawa lagu asaasayo looga dhigay astaan ayana hananagu abshireysaniyo afariyo tawnaadkii agoostawa lagu asaasayo looga dhigay astaan ayatinkii bulshada wala abaabiyo way iftinto galmudo way aroorto tagtay allahayo waabuurkeena ubax kabaxo Safgaraadayaan
siyo ninahan oo manaha ka bixin meelana qaal lahayn orka ku